waa wanaagsan asxaabteena daawanaysa ay meel walba adduunida ka joogtaan ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaariyay anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa maanta ka furmay shir looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka oo ay ka soo qayb galayaan madaxda dowlad goboleedada xubnaha ka dowladda dhexe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Garoowe shalay galinkii dambe halkaas oo ay sidoo kalena tageen madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland si uu uga qayb galo shirka wada tashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya wafdiga ugu dambeeyay ee maanta gaari doona magaalada Garoowe kadib markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre shalay galinkii dambe u tagay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedkaasi. Madaxda maamul goboleedyada gaaray magaalada Garoowe waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Ismaalaam, Axmed Madowe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Green iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kuwa oo ka qayb galaya shirka wada tashiga dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qabanqaabo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Farmaajo ayaa ka socota Garoowe waxaana shalay ilaa iyo saaka magaalada gaaray wafdi hordhac ah oo isla markaana madaxweynaha ka sii hormaray oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan, howlwadeenno iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa maalmihii u dambeeyay soo baxayay warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay cadaadis kala kulmayeen beesha caalamka, taasi oo ah shirka Garoowe sidii ay uga qayb gali lahaayeen. Shirka wada tashiga ee ka furmaya Garoowe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu khilaaf ka dhashay sharcigii doorashooyinka oo ay Khamiistii ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana sharcigaasi ka hor yimid saddex maamul goboleed. Shirkan ayaa ka dunaan doona shirarkii hore ee golaha amniga qaranka, waxaana uu yahay shirkan mid wada tashi ah oo uu isla markaa ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa muddo sanad ah wax shir ah yeelan tan iyo shirkii baydhabo ka dhacay bishii Juun ee sanadkii hore, waxaana taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada dhinac kaas oo hakiyay wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Degmada Maxaase ka tirsan gobolka Hiiraana waxaa lagu laayay dad shacab ah oo saarnaa gaari dadweyne. Wararka naga soo gaaray degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen in koox hubaysan ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Kabteedan. Ugu yaraan lix ruux oo afar ka mid ahi ay caruur yihiin ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray shacabkii saarnaa gaariga isla markaana dadka la geeyay isbitaalada magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan degmada Maxaas ayaa waxa ay sheegeen koox hubaysan in ay rasaas ku fureen gaarigaasi dadweyne oo marayay deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ammaanka ah gobolka Hiiraan ayaa la sheegayay in ay gaareen goobta dadkaasi lagu laayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkan ay ahaayeen dad ehel ah isla markaana aan qabiil loo bartilmaameysanayay. Kooxda dilka geysatay ayaa weli gacanta lagu soo dhigin, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay falkan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii guud ee golaha shacabka ku leh xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ah in loo codeeyo musharixiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka banaan guddiga la socodka dastuurka. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in wax laga bedelo ka oo ay ka shaqeynayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigan dhammaystirka xubnaha ka maqan ay maanta golaha shacabka ku howlan yihiin ayaa loogu talagalay in ay la socdaan wax ka bedelka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ka oo qaatay waqti fog. Dowladda Soomaaliya ayaa aad isugu hooshay dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya inkastoo lagu eedeeyo in ay ka gaabisay ka shaqeynta dastuurka. Gobolka Valorida ee dalka Mareykankana waxaa ku soo dhacday diyaarad 8 rakaab in ka badan 143 qof.
diyaarad ku rakaabka ah oo siday 143 ruux in ka badan oo rakaab ah ayaa habeenimadii xalay ah si nabad ah ugu duldhacday webiga Champlain ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Diyaaradan oo noocyadu ahaa Boeing 737 waxa ay ka timid dalka Cuba iyadoo ku socotay waqooyiga gobolka Florida, mana jirin wax dhimasho ama dhaawac ah oo ay soo gaareen dadkii saarnaa diyaaradaasi. Madaxa booliska ee magaalada Jacksonville ayaa sheegay in diyaaradaasi ay si nabad ah ku dul sabeynaysay biyaha dushooda, isla markaana ay badbaadeen dadkii saarnaa diyaaradaasi iyadoo aan wax khasaara soo gaarin. Ciidamada amaanka ee maraakiibta iyo kuwa gargaarka degdega ah ayaa gurmad badan u fidiyay, iyadoona inta badan dadkii halkaa ku jiray laga soo badbaadiyay. Diyaaradda ayaa ka badbaaday in ay biyaha hoostooda u quusto, iyadoo inta badan diyaaradaha ku dul dhaca webiga qaarkood ay dadku u dhintaan quusitaan diyaaraddu ay sameyso. Diyaaradaha rakaabka ah ee isaga kala goosha dunida ayaa mararka qaar waxaa dhacda cillad, iyadoo inta badanna ay ku timaado diyaaradaha dadka rakaabka ah lagu qaado xilliga oo laga yaabo in dad fara badan ay saaran yihiin. Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Soomaali Cable aad kala socoteen, anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkay kaa kulmi doonno, nabadgelyo.